3,810 dacwadood baa soo galay guud ahaan dacwadaha soo galay dacwadahaasi waxay u sii kala qaybsan yihiin sidan 12,897 waa dacwado madaniya waa dacwadaha madaniga bay ahaayeen iyagaana badan mar walba 8,816 waxay ahaayeen dacwado ciqaaba oo dacwadaha ciqaabta maxkamadaha soo gaaray waddanka oo dhana waxaa kaloo iyaguna jiray 2,515 dacwadood oo dacwadaha fulinta loo yaqaanaa oo waddanka oo dhan yimi markaa tiro koobka guud markaa waa 3,810 ayaa soo galay markaynu eegno dacwadaha soo galay imisa dhammaaday percentagekood waa imisa si aynu halkaa uga ogaano effectivenesska ama kartida ay leeyihiin garsoorku guud ahaan iyo maxay ahayday maxkamaduhu efficiencygooda ama say u soo saaraan si aynu u tusno u barbar dhigno markaa waxaa dhammaaday 9,066 dacwadood 3,910 baa dhammaaday oo la afjaray oo go-aan laga gaadhay oo dadka ku kala ambabaxeen oo nin iyo calafkii iyo nasiibkii ka qaaday cid loo xukumay iyo cid laga xukumayba percentagekana waxay ku noqonayaan 7,780 baa dhammaaday dacwadihii soo galay waddanka marka halkaasi waxaa kaloo iyagana hadhay oo weli socda dacwado dacwadaha socda marka la eego 313 ayaa soo hadhay saa ka aragtaan percentageka halkaa ka muuqda oo maxay ahayday waana 2,587 dacwadood ayaa weli socda oo dacwadaha culus loo yaqaanaa waa number yar waana 313 halkaa waxaynu ka garanaynaa marka 7,780 la dhameeyey 313 ay hadheen sida dadaalka ay sameeyeen dhammaan howlwadeennada guud ahaan garsoorka iyo maxkamadaha dalku gaar ahaan marka la eego taasaa ku tusaysaa iyo guud ahaan marka la eego garsoorka oo dhinacyihiisi oo dhan ka tirsan arrintaasi waa runtii arrin aada loogu farxo sanadkii hore markaynu eegno dacwaduhu sanadkaa hore soo galay iyo kan way kordheen sanadkan 2020ka sanadkii dhaweydee 2020ka ee dhammaaday way kordheen oo dacwaduhu waxay noqdeen 3,810 halkay sanadkii kaa ka horreeyey 2019ka ay ahaayeen 18,416 sanad walba dacwaduhu way kordhaan waayo sababtu wax kale maaha kalsoonida dadku ay ku qabaan hay-adda garsoorka ayaa sanad walba sar u sii kacda kalsooni xoogay ku qabaan dadku bulshadu imika aada 8,900 wax ku dhow garsoorka yimaadaan nidaamadii kale ee jiray ama dhaqanka ahaa ama dadbanaa halkan bay ka door bideen waayo wixii dacwadii way degdegayaan dhaqsaa loo kala saarayaa fulintii baa fudud maxay ahayday marka la eego marka arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aada loogu farxo waana waddanka koone to koone hay-adda garsoorka joogta way ku ammaanan yihiin shaqo fiican baanay qabteen waanay dadaaleen dacwadaha dhulka ayaa maxay ahayday magaalooyinka waaweyn dhulku wuu qaaliyoobay sharciyadiisuna aada bay hoos ugu dhaceen marka sharciga la siinaya dadkuna hoos bay u dhaceen waxaad arkaysaa hal meela oo dhowr fayl laga soo saaray marka maadaama dhulkuna qaaliyoobay sharciguna hoos u dhacay dhibaatooyinna uu ka taagan yahay xaggii sharcigii muranadoodaa badan dabeedna maxkamadu way afjaraan waa laga gandhaqaa gandhaqaasi wuu dhammaadaa wuu gabagabaysmaa go-aankama dambaysaa laga gaadhaa laakiin waxaa adkaata fulinta oo ay ku shaqada leedahay hay-adda fulinta booliisku ay ku shaqo leeyihiin sababtuna waxa weeyaan dhibaatooyin amniba laga yaabaa inay inta badan ka yimaadaan arrintaana anagu waxaan curinay oo muddo imika garsoorku 6 sano u dambeeyeyba la waday in wixii fuli waayey in la yidhaahdo war dhulkani waa dhul ballaadhan waa dhulka qaranka waa dhulka ay adagtay in la fuliyo hay-adihii ku shaqada lahaa garsoorkii go-aan buu gaadhay sulx gala ama heshiiya ama isu tanaasula arrintaana dadku aada iyo aada bay u soo dhaweeyeen meelo badan badan oo aan tiro lahayn oo magaalo walba ah oo meel walba ah ayaa lagu soo gabagabeeyey sulux oo khaasatan hawbato dhulka iyo dacwadaha kale madaniga ah ee sulaxa geli kara
ama sida deymaha dhalka wixii lamida oo dhan iyo waxa loo xisul xugeli karo dhan waa lagu dhigri gelinay waa maxkamaduna ku dhigri geliyeen waana ku dhigri gelinay heerarka kala duwan ee garsoorkuna arinta